وررك الدوان هيا وحا اي كسو بحيان قسارها كان الشاي الدقال علوس وحالي دحمري عيدن كا مامول كسومالي لان ايو كوا دادك ديگان كا دقال كحوقي ساه ايا وحا او كدا عاي جهادة بريه اي مقادلة سعانود اي قبل كسول دقال كي حالي وحا سوقا دي سيد لشيغي عيدن كسومالي لان كوا سيو اي لاشن مدفاع كو غرا عاي دوفيسيو اي جوغين عيدن كا SSC نواحيقا بورتا تانجيغا مدافيع ذا كدب وحا حيغيه دقال فول كفول اه او دحمري لابد دينا عيدن كسومالي لانا اي ورر كقاديه ايال شيغي ان اي كسو ورر تغين ديغان كا اوغو اه سلقا لباد اي عيدن كسومالي لان اي قبل كسول وحانا ورر كان دينا عاد سومالي لان هو قاميني يسيدل شيغي مهاد عمباشيه ايو سرقال مقعي ساه لغو شيغي عبدي الداري محمد الجامع او كتير سنددك ديغان كا ايال شيغي إن دولان كان أي سوق قادين عندما ده مامل كسومالي لان كديبا أي اسكع عبيان سادح خوفا يوشيغين وحيالك للدوان أي كسو قارتي أنا ديب أولا هيا دقال كتير هو كي سادح دلوذي ديرات كسودي أركا كو دميه ديان وركاس يان حالي ساقال لدي بيشادة قلبيت كو رواي سيكدر امينو دين عاشي ينظام كاد عندما ده haa dirir kii ay dhin aan sheeku fogaadeen ilaa iyo goor ilaa geesta ay weerar soo qaadeen dhin aan sheeku soo qaadeen waa sagaaladii agaaladana maraafid iyo wixii ay isteen baa ku soo rideen marka dabareedna waxa weeye halka nimankii difaaca iyo ciidamada haa dirir kuna heegan bay ahaayeen sujada loo qabtay halkii ay joogeen iyo godadkoodii baa la dhaafiyay waa soo gaaray nimanka jamada SNM-ta awl badayaga weerar mar walba ayagoon ba weerarka markay ulays dareeraan ay liitaan oo isleeyeen yaan la di weerar in bay soo qaadaan marka ayaga soo qaaday xal sagaalkii soo bilaabeen wixii ay maraafiyada nadaan ay isteen oo gudaha maragada xal maraafiyada ay fiyeen dadka dhaawaca kolban nin baa la sheegay inuu lagu dhaawaa maraafiyadaas ay gudaha wax ku yeeshay intaan haddana wax xaqiiq leedahay weey nimba la sheegaya ku dhaawacmay guriyada guriyaha waxa imraad kaba la waskaga dhacay marka wadka hadheer intaan hayno marafida way soo riday markay weerarka soo qaadaan waxay ayaan ba way soo riday marka ninka uu baa la sheegay hadheer wixii dambe soo baxana dawa ka wareer doonaa daal yaraado laakiin waxa kuwa in halkay ka yimaadeen iyo dhulka ayuu ka soo gacan qayb laga qabsaday lagana gacan sareeyay xaaladda ayaa haatan ah mid degan waxaan wali socdaa dharaaqii ciidan oo ay wadaan labada dhinac ee xalay dagaalamay la saacanood ayaa noqotay bar ay ku dagaalamaan Soomaaliland iyo dadka deegaanka iyadoo dadkii deganaa isaga barakaceen guryahooda qasaaraha ugu badan ayaa ka dhasha madaafiicda habowga ah ee ku dhacaya guryaha ay ku sugan yihiin dadka farakutiriska ee ku harsan magaalada la saacanood isku day kala duwan oo lagu joojinayo colaada la saacanood ayaa fashilmay iyadoo aan dhig jalaq loo siinin baaqyada caalamiga ah ee loo jeediyay labada dhinac xaaladda la saacanood ayaa u muuqata mid naciyadu ay qudreenayaan in ay ku kala adkaadaan gacan ku heynta magaalada oo muddo 15 sano ah ay maamuleysay Somaliland Zakaria Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho.